kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa wada tashigaya ansixinta buugaagta waxbarashada aasaasiga degdega ah iyo hagayaashoodii ee macalinka ee heerka saddexaad iyo afraad oo loogu talagalay ardayda da'doodu u dhaxayso 8-15 jir si loo gaarsiiyo waxbarashada. Waxaana kasoo qayb galay maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, Daladaha iyo dhammaan bahda waxbarashada. Waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Mahadi Isaaq Maxamed, maareeyaha mashruuca qorista buugaagta waxbarashada aasaasiga ee degdega, ayaa sheegay manhajkan uu ka jawaabi doono baahida ardayda ka dahday waxbarashada. Runtii arrin aan u aragno in ay tahay adeega ugu qiimaha badan maanta ee loo adeego ummadda Soomaaliyeed, inaan ka fakarno jiilka Soomaaliyeed in ay helaan manhaj tayo leh nooc u yahayba. Manhajka aan u wada fadhin labadan berina wuxuu ahaa manhajkii waxbarashada degdega ah ee ilmaheena Soomaaliyeed ay baahida badan u qabaan. Maxamed Xasan Mukhtaar agaasimaha waaxda manaahijta ayaa tilmaamay in talooyinka ka qaybgalayaasha ay muhiim u tahay soo saarista buugaag tayo leh. Barnaamijka maanta noo soo dhammaaday wuxuu ahaa waxbarashada aasaasiga degdega ah. Ustaad Maxamed Cabdiqaadir hore u sharxay, waxaan hore u dhammayn manhajkii waxbarashada tooska ahayd ama formal education-ka ahayd. Waa noo dhammaaday galaaskiis koowaad ilaa galaaska 12-aad aan dhammayn, alxamdulillah. Maantana waa mashruuc kaleeto oo asagana kii aan ka muxuu ahaa muhiimad yareyn oo ardadii waxbarashada ka daahay qof walba fasalkii uu lahaa geynayso, fasalkiis markuu gaarana gaarii ka dejinayso. Ya cunuga waxbarashadan waxaa loogu talagalay arday ugu yar oo soo geli kara 9 jir, waa kan ugu weyn oo soo geli karana waa 16 jir. Maxamed Cabdiqaadir Nuur, la taliyaha wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, ayaa sheegay in manhajkan uu baahi tiri doono caruurta danta yar. Tan maanta ishalii aan ku jirin waxay ahayd juhdigii qayb kale oo ka mid a, oo intaas markay dadkii sameeyeen oo dad wada jooga yihiin, sida iska caadiga loo bartay buugta qoraalkooda, in dad noocan oo kale ah oo khubara ah oo ka socda maaragtay meelaha kala duwan loogu yeero, ayagana ay fiiriyaan oo ay ra'yigooda ku darsadaan, ay talooyinkooda iyo commentigoodana soo jeediyaan oo maaragtay wax ka hagaajiyaan, tala ku darsadaan. Marka saas waxay la tahay waxay keeni doontaa inay waxaan yihiin wax la wada leeyahay. Arrintan waxay keenwaxay noqonaysaa muujinaysaa inay tahay wax la wada leeyahay, oo nin keliya buug qoray oo isaga iskale ma aha. Nin qoray, nin kormeeray, nin kontroolay, nin hubiyey, nin design-gareeyey, nin dib u fiiriyey mar labaad oo talooyin ka soo jeediyo lagu daray. Marka waxay noqonaysaa wax guud la wada leeyahay. Soo saarista manaahijta waxbarashada aasaasiga ee degdega ayaa waxa ay kaabi doontaa kuwii hore oo hore loo mermariyey ee waxbarashada caadiga ah.